halkani waa barta aan ku leenahay youtub-ka ee nuxurka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo xogadahasoon oo aad barnaamijkan kudaawataan saadiq cumar xasan saadiq jon xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee soomaaliya weerar culus ayuu ku qaaday xukuumadda rerwasaare xamse cabdi barre war culus ou maanta ka yiri xarunta golaha shacabka ayaan barnaamijhkan idinkugu soo gudbinaynaa sakiye xuseen taliyaha ciidamadtaliyakaxigeenka ciidanka booliska فده حد عروس اى وجه زك دي اى أيه كبين أبورتي معلن دوكسي قران وحكي له أبراهيم مش كده كوجسه وجد بدنا أبابلك مقدشة كسر عنا يا إباشا هبرقدر هل كي أيه كوج جهاني هيد حقا أرن كات دارنا يا أبراهيم مش كان إذا كوجسه وجد بدنا قياري وعد كده وان دون تن هل ما ده برلما كده كده قولي في حوجن أيه سمعينا ين ياسين عبد الله محمود ياسين فري ورئيس أوب حقا قرصون ايو كوشاقي حدا با حقا عسي محاي يهم رامش كان اياد كودا ودون تان اي سوى لوادا ها ديو ها نوغو عزوب تانا فادلن سبسكراب نو سار بارتان نقا داوان اي كان لأي غري اوه المامين قيبتو هو سيو كومان تيغانا نوغو ريب عرق تادا سليم كا اه دا داوو اي نوكو بلاو نو حل ديبان سادق عمر حسن سادق جون تاليه هوري قيبتو قود بوليس قبل كبنادر ها تانا كم بدا مدانياشا قولاها oo maanta ka hadlayay kala fadhi ay yeesheen xildhibaada labada aqal ee baarlamanka dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay halis ku jiraan ciidanka boolisk soomaali sida uu hadalka u dhigay waxa uu u muuqday mid markaasi weerar culis ku qaadayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee somaliya docor celmi waxa uu sheegay in ciidanka booliisku marnaba aysan suuragal ahayn in xuquuqda ay waayaan waxa u muuqday mid markaasi garab iyo gaashaan u noqonayo ciidanka booliiska waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dowladda in miisaaniyadan la kordhinayo sidoo kale qayb lixaad laga siiyo ciidanka booliska ciidamada booliska ayuu sheegay in mar waliba inay ka noqdaan muhiim tahay miisaaniyadan la kordhinayo oo lacagta loo badiyo xidhimada baarlamanka ayaa waxa ay juudi xoogan ku bixinayeen maalmihii lasoo dhaafay in ay kordhistaan lacagta ay ka qaataan golaha shacabka oo loo gaarsiiyo ilaa iyo shan kun oo gunadu ay ka madax banaan tahay halka haatan ay qaataan saddex kun oo dolar oo ay ka madax banaan tahay lacag laba kun oo dolar oo gunno ah isku ceisaan lacagta ay qaataan xildhibaanadu waa shan kun oo bil walba ah haatanna waxa ay ku doodayaan in la siiyo ugu yaraan toddoba kun oo dollar haddii lagu daro gunada waxay sidoo kale xildhibaanadu leeyihiin ilaa iyo laba qof oo lacag ka qaato golaha shacabka isla markaana askar ahaan ugu xisaabsan oo layidhaahdo staf of barlement oo markaasi ku jira miisaaniyada xildibanda baarlamaanka dowlada federaalk ee soomaaliya arrimahan marka la eego xildhibaanadu waa ay ku kala jabeen oo qaarkood ayaa qabaa in iyagu uun lacagta loo kordhiyo halka kuwo kalena ay xooga saarayaan si markaasi ciidamada kala duwan ee dowladda mushaaraadkooda loo kordhiyo hore ra wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi baren ayaa u sheegay in dad aan dowladda u shaqaynin oo wadamo kale jooga ay qaataan tdbaqo oo dolar halka askariga furinta hore ee dagaalka jooga isla markaana sii baacsanaya kooxda al-shabaab uu dowladda ka qaato abbqo oo dolar oo keliya xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa haatan u muuqda kuwo markaasi doonaya in la kordrhiyo miisaaniyadda dalka ee sanadka soo socdo aawaxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud hore uu sheegay in ay dalbanayaan dhaqaalo ay ku dhisaan kaabayaasha kala duwan ee dowladda oo ciidamada qaranku ay qayb ka yihiin deyn cafinta haddii ay suuro gasho waxaa wadanku uu helayaa lacag xooggan oo lagu dhiso warshado iyo sidoo kale lagu qalabeeyo ciidamada kala duwan ee dowladda ayuu kayiha xasan heekh maxamuud mar uu ka hadlayay shir ka dhacay sharmasheekh oo masar ah hadalka saadiq cumar xasan saadiq jon ayaa kusoo aadaya iyada oo dalka ay ka socdaan hawlgallo xoogan oo ka dhana kooxda argixisada ee al-shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo howlgallo culus ka sameynaya magaalada muqdisho si ay kaga hortagaan waxyeelada dadka shacabka la gaarsiin karayo islamarkaana ay suuragal tahay kooxdu in ay maleegto oo muqdisho ay ka fuliso saraakiil badan oo kamid ahaa ciidamada kala duwan ee dowlada ayaa haatan qeyb ka ah xildhibaanda baarlamanka dowlada federaalk ee soomaaliya sidaas ayayna suuragal tahay in ay mushaarka loo kordhiyo askarta dowlada federaalk ee soomaaliya waa afarta talis-ciidani arrintan ayaana u muuqata mid markaasi xildhibaanadu ay xoogga saarayaan maadaama ay kawar hayaan o y ogsoon yihiin duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda oo iyaga ayaa soo maamulayey ama soo xukumayey dhanka kalena haddii aynu eegno ikyaarin fadeexad culus ayay dhex dabaalanaysaa sakiye xuseen ooa taliyo xigeenka ciidanka booliskaliigeenkablisa soomaaliya sekiyo xuseen axmed ayaa baahisay in shacayb cabdi maxamuud oo macalin dugsi qur-aan uu magaalada dhuusamareeb ku kufsaday saddex gabdhood oo kala ah toddoba jir sagaal jir iyo ko yo tobanjir booliska dhuusamareeb ayaa soo xiray maclun shacayb waxaana la dhigay xabsi uu ku xirnaa muddo laba maalmood ah gabdhihii waxaa loo diray baaris caafimaad waxay dhaqaatiirtu soo caddeeyeen in aan kufsiga lagula kicin baaritaan kadib maxkamada gobol galgaduud ee magaalada dhuusmare waxay xukuntay in dacwadda loo haysto macalin shacaab ay tahay been abuur aan sal iyo raad lahayn waxaana warbaahinta la hadlay hooyooyinkii soo dacweeyey macalinka oo caddeeyey inay ku been abuurteen macallinka mid kamid a baarayaasha kiiskan wuxuu sheegay in labada hooyo ee kala dhalin saddexda gabdood ay sheegeen in been abuurkan ay baahi ku qasabtay oo hay-ad ay lacag ku soo siisay in macalinka dacwaddaasi ay kusoo ogaan kiiskaasi waxaa baahisay oo baraha bulshada keentay janaalsekiya maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday kiis gabar ay kufsadeen saddex wiil oo mid u galmoonaya midna gabadha gacanta ka hayo kankaalna uu muuqaal ka dubayo waa kufsi wadareed wata muuqaal cadayn ah ma ogin falkaas ka xun oo gabar sumad lagu samayn lahaa waxaa layaal ah in janaalsekiya aysan marnaba ka hadlin kiiskaas cadayntiisa leh iyo falalka lidka ku ah waxaana la yaab leh in kiiskan iyadu ay buubuuniso qodobka sodoni shanaad ee dastuurka soomaaliya waxauu dhigayaa in aadeysanuhu uu dembila-aan yahay ilaa iyo maxkamaddu ka xukunto waxaana gef ah in warbaahintan laga baahiyo in dembigaasi uu geystay ilaa iyo lagu cadeeyo oo maxkamadu xukunto qodobka y ee xeerka ciqaabta somad waxay dhigayaan in qofkii ka been abuurtaa dhaawaca sumcadda qofna dilaah uu yahay lix ilaa iyo saddex sano oo xarig ah iyo inuu bixiyo megdhowga qofkaas sharaftiisa la dilay jenaraal sakiye keliya kumaxadgudben macalin shaceeb ee waxay sidoo kale ku suurad xumaysay macalimiinta dugsida qur-aanka kariimka ah waxaa muuqatay inuu yahay sumcad dil iyo suurad xumayn ku talogal ah oo soomaaliya lagu anacsiinayo dugsida qur-aanka julaay abaatan abaatan waxaa sidaas oo kale beenowday kufsi lagu soo eedeeyey macallin dugsi qur-aan ku hayay afgooye oo ay janalsekiya qudheedu baahisay macalin shucayb wuxuu maanta u baahan yahay in sharciga la horgeeyo janaalsekiya iyo xubnaha kale ee markaasi ka been abuuray isla markaana ku xadgudbay sharafkiisa oo ku raadiyey qiimo lacageed gobolka galgaduud booliskooda garhan dhuusamareeb waa in aysan kiiskaas ka harin oo ay soo xidraan hoyoyinkii ku been abuurtay macalinkii hayadihii lacagta ku siiyey janaal sakiya waa in ay raaligelin ka bixiso macalinkaas ay sumcadiisa dhaawacday iyo suurda xumaynta ay ku samaysay macalimi dugshiyada qur-aanka lana maxkamad a been abuurkaasi ay baahsay ku mudataa ciqaabta uu sharcigu dhigayo sidaas ayaa waxay u noqon kartaa megdhow in la siiyo hkii iyo sidoo kale qudhiisa mcalin shucayb dawade braamika kag imaanaya barto aan kulenaa youtube enorka wek hadii ad gso nagu cusubtaa nagu soo bir adegt wmm me waa a y dadi wxaan salaamayaa guddoonka labada gole iyo xildhibaanada labada gole qof walba nasabkiisa ayaan kusalaamaya asalaam aykum mta at waxaan usoo kacay keliya wasaaradaha iyo meelaha dakniga loo kordhiyey waxaa ku jira amniga amniga la ka kooban yahay difaaca iyo arimaha gudaha amniga gudaha marka waxaan u malaynaya wasiirkiia dhaawacano waa wasaaraddai amniga waa laga tegay meesha kuma qora booliiskii kuma qora cadaaladii ay hoos tagaan asluubta ciidanka asluubta ciidankuhl dalku heleya afar ciidan labo ayaa lasoo qoray labana waa laga soo tegay meesha kuma qora wasaaradihi hoos tagna kuma qora ay hoos yimaadeenna kuma qora ayagiina kuma qora waana labadii ugu maaragtay sharciga xildhibaan wabo halka fadhiya hadd waxaa umalaynaa nin boliisaha soo iskodgareeyay oo inta keenay magaii oliskan waa ka maqan yahay wasaaradiina waa ka maqan tahay marka waxaan leeyahay gudigu arintaas dib ha ugu laabtaan iyo wasaarada maaliyaduba in lagu soo daro labada ciidano meeshan ka maqan iyo wasaarad wasaaradii cadaalada in loo kordhiyo dalig mudan tahay cadaaladaan ubaahannahay wasaaradda amnigana waa ka maqan tahay ciidankii booliiska iyo asluubta oo labada hoostagana waa ka maqan yihiin intaasaan soo jeedinay aan usoo kacay waa maasantiis